بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني كبر حسابته أونلاين جور كست أي جور كستو تشوكتو واحد نوسع ذي ديفريشن الكرامات كسي نوسع ذي يم واحد نكهر هنا برولون كاسين كهر هنا حسيت دنيه هرا واحد قاعدنا يعني برولون بينو قاعدنا حسيت دنيه هرا برولون بينو قاعدنا يم كنا برولون كم بينو قاعدنا كلمات كسكو يهول بدي إكسامل فولين كم كسو قاعدنا إكسامل فيفتين كنا واحد قاعدنا برولون برولون كاس برات مرخر إلى آخر the position of a cheetah moving across a level ground in a straight line chasing after prey is given by the equation s of t is equal to t cubic minus 15 t squared plus 63 and harimacadka baalkan la yiraahdo ayaa wax u socda toos wuxuu eryanaya shay uu eryanaya and chasing after prey prey waa shay dibna uu eryanayay deenno xalayna si harimacadka straight line ka u socda function of in hanna function of displacement kis fariinasi first function of displacement is what is of t equal t cubic minus 15 square plus 63 markii inta la ino sheegay in ilaa harimacadkaasi maxaan dhada straight line ka u socday maxaan dhada xayawaanka eryanayay markii la isiin formation kis select t function kis fariinasi su'aalaha bal ino weydiiyey su'aasha kowaad waxa ino weydiiyey what is the cheetah's velocity at 1 second after 1 second هل سكن كبعدي محو نقنيا حوارها وشريه هرمعتكم سؤال شيء نأيده وحنا يسنا displacement function كمان هاي سنا and displacement function كان هو t cubic minus 15 t square plus 63 t انت هو displacement function هل اللي قدونا يا velocity function كمان هاي رامر velocity كم حين كبرنا velocity كم حين كبرنا displacement كم درفت في قصارى marka function key velocity ga aan la soo baxno v prime waxay laagtay marka v waxay laagtay marka v of velocity ga waxay laagtay s of prime f s prime of t s prime of t what drift of s with respect to t ay taas wadi gaanta tan yakan s ta t isaga tan waa caadi u seenay hore isaga qoran t ga barta ku dhufo waa 3t square minus 15t square plus 63 and halka marka inu marano function key velocity ga oo dhameystir bayn haysana m ga velocity ga waxa weey 3t square minus 15t 3t square minus 15t kan drift ka sana 3 times 1 waa 3 3 gi milka jir waa 1 2 times 15 waa 30 and halka halka drift ka sarano 3 times 2 waa 30 2 gi milka jir waa 1 63 bay noo soo baxay halkaasi t di ba baxday 1 times 63 waa 63 t di mid ka jar waxa noqonaysa 0 t ba 0 waa 1 waa 63 kul 63 marka function key velocity oo dhameystay wixii noo leeyahay waa 3t square minus 30t para 63 halina si time constant marka xawaaraha u jarayo hal second ka bacdi harimacadku ayaa leena weydiin dan waxaan oranaynaa v is equal to 3 times 1 square minus 30 times 1 plus 63 this is equal to 1 laba jeer isku dhufo waa 1 1 3 ku dhufo waa 3 and 3 times minus 3 times 1 waa minus 30 times 1 waa maxay waa minus 30 halkaas ma plus 63 labada plus ku isku tig waxay noqonayaan marka labada plus ku isku tiga waxa weeye waa 30 waxa weeye 66 weeye waa 66 dan velocity in maxay noo leeyahay 66 laga jaray 30 30 kan ka sii jarayna 50 ee waxa ay noqonaya 36 bay noqonayaan marka labada kala guyno 36 meter per second hadii macadku hal second ka bacdi wuxuu jarayay 3 6 iyo 30 meter per second buu jaray su'aasha sasal ino wadi su'aasheena labaad ba hadaba la xalina leeyahay taas base bay noo hayd bida and bida waxa la leeyahay when the cheetah is momentarily stopped gormu cheetah harimacad ku joogsaday yaani gormu stationary baal ku orday demar bu istaag demar kan istaagay waqtiga uu istaagay muxuu aha ayuu noqonayaa marka waa when waqtiga harimacadku uu istaagay momentarily at rest aad aragtaan ama momentarily stopped aad aragtaan ama aad at rest aragtaan
اما ديستيشن اركتان اما ذا هايست ديسبليسمنت اركتان اما ذا هايست بوينت اركتان اما ذا فاردست بوينت اركتان انت با وحا نقنيه ما حنا لهدا ان فيرست زيرو بنقني مدن وحرينا ان فيرستين مخينو لكا فيرستين وا 3t سكوير ماينس 30t بلس 63 مخينو لنا فيرست هو زيرو مركا جيتا ويهي مومنتلي ستوبد حنا مركا ات مومنتلي ستوبد ات مومنتلي stop it momentarily stop it v equals 0 halka velocity uu yaalo 0 in order waxaan aragnaa 3t square minus 30t plus 63 intaan dhif ka saarna mar intaan isireen hadba marka waxaan aragnaa labada number marka 3 iyo 6 la isku dhufto marka la isku 3 iyo 6 la nasiyo marka la isku geeyo 3 la nasiyo laakiin maxay noo haboon t da aan oo halka aan qolasta jibjibeerkigu 2 yahay horgalaygu a waa quadrat a meesha ka saari karnaa ha dhinac ka saddex qayb markaa waxa tiradan 3t square minus 30t waddu qaybsamayo hadana u qaybsamin looma qaybinayo 63 3 na u qaybi halka waxa ino soo baxay 3t square labadana isugu qaybi waxa weyn waa 10 plus 21 labadana kala isugu qaybno koobilaad imiga waxa loo raadisaa labadana bar marka la isku dhufto koobilaad tan nasiyo marka la isku geeyo ama la kala gooyana marka tidii nagu daro marka la isugu geeyo ama la kala gooyana minus 10 nasiyo waa 37 maxayna soo aragnay hadii ka dambeeyo balaas yahay ka dhaxna minus yahay halkaadu eeg horeeda hadii ka dambeeyo balaas yahay ka dhaxna minus yahay labada isirad qaadana sa minus way noqdaan ee miisaan marka qaadasay kugu waafaqdo labadan marka la isugu labadan marka la isugu geeyo calaamaduhu way isku mid way isku tiriyaan waa minus 10 tibix la dhaxay ku qalacsanta tan wayna ku qanacda minus 3 times minus 7 waa 21 بس لما ده يصير بقى معقوله ان قادرينا تي سكوير كا هضبه ما دهنا مخان لا دلكا تي كرينا صباحا تي سكوير كا ومن كل دغنا ما دام اي ادي ون نوت هيد هلكان تي مرانا كان تي ما كان راينا انت اللي جبي اهم ما حينا صباحا مركا انت اللي جبي اهم بقى وحينا صباحا تي ماينس 3 تايمز تي ماينس 7 ايكوال 0 ميدل بقى 0 ولا كيسي t minus 3 equals 0 or t minus 7 equals 0 وريتش 3 and t then equal 3 or t equals 7 لابدا تشير ايوه هرمعات كيستاق بتحبرك هور باش مسماتك اللي فهمة حوي مركا هرمعات كو 3 سكن السعودي مركا هرمعات كو 3 سكن السعودي مركا هرمعات كو 3 سكن السعودي استيشن الريبو استوب مستاك والسعودي السعودي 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 هذا 7 من سكن مركو مري اي استاك مركا هوين انت هذا ساعه وصير دول مره 3 تي سكوير ماينس 10 تي بلس 63 وفيروستيجين حق هرك سو دغنا دريفت كسو سارنا اوكو ان محلي نيد اتمنتلي ستوبيد فيروستيجين كل لي هو زيرو مركا ولاحظ اتمنتلي ستوبيد تا فيروستيجين كل لي هي زيرو بيدو لي فاكشن كيف سو قادنا مركا ان فاكشن كيف فيروستيجين سو قادنا dhinac kasta maxaan lehday waxaan u qaybinay maxay 3 3 baynu dhamaan wada qaybinayna xagaana 3 baynu qaybinayna kana 3 baynu qaybinayna kana 3 soo tan 3 u qaybinayna waxa weynu si aynu eeda horgalaheega city square oo aya horga aan one word dhigno deedna one maxaa ka dhiga 3 3 ma wada qaybsamaha hadaan u wada qaybsamina waa sax marka hadaan u wada qaybsamina aynu uga shaqeynaysa marka u wada qaybsamay inta baan isireyna inta baan noo soo baxday ujeeddo muhiim ah baynu helay ma hadal maadka marka 3 second uu socday uu istaagay hadana wuxuu gaab u socday hadana 7 second marka laga bilaabo wixii uu istaagay hadana uu socday marka kan saasha waxaan ku shaqeynayna hadaba maxaan lahaday labaad ee saddexaad action saasha saddexaad ee saasha ee uu idiyay what are the positions of the cheetah in vertebrae maxay noqonayaan haddii position maqashaan walaal position kan waxa loo jeedo distance ka dhigay marra boosiga idan arkay marra distance kinta badan distance badan arkay laakiin boosiga dad maqashaan waa distance marka waxaan aragnaa what are the distance of the cheetah in vertebrae vertebrae waa kee labada point ee soo baxay distance kogu muxuu noqonayaa way labada point ee soo baxay labada jeer marka c du saasay su'aasha b da lagu xiray su'aasha c da b da lagu xiray
فلو سبحان الله سوق هذا أنا محان هذا displacement كيني محوي نقول لك وحول لك t cubic minus 15 t square بلا 63 t وينقول لك محان قادرنا وين t لك تاي 3 نقطة ربع s محان لك تمحو dis position function كي صوب حيا شيء تظهر معك position كتشو dis تنس كسعودي حبوب محو صوب حيا وي و 3 square بلا 63 equal 3 صدح شايل سكولفه تضربي الله بات and 3 لبات شايل سكولفه سجال سجالنا شنيه تبع كولفه وشنيه أفرتها و 135 بس 135 minus 63 3 كولفه 3 times 3 19 3 times 18 و 189 مركا 3 times 3 19 3 times 18 collect like times and أرقى 5 كحكة إنكو كاين هالكا هو 135 هالكاس إنت أصبح إنو صبحي تضبية لباطن إنت نوح إنو صبحي 135 إنت نوح إنو صبحي 189 لبدا بلاسك أما نسلط دونون إنو مركا لأن إس وحي إنو صبحي دونتا دين 189 189 هدان تضبية لباطنو بيينو خلاص وما حي وين ليح يطبن ألكا نوا طبن كوب يطبن ألكا نوا ما حي لابا 216 وين 216 مبين كتشرنا 135 135 يعني محمد هنا 1 تي اي لاك تاي 7 محمد نقول يا حواره ان وحنا نقول سالك ان نسو بدل و تي كيوبيك و 7 كيوبيك ماينس 7 كيوبيك ماينس 15 تايم 7 سكوير 15 تايم 7 سكوير ماينس بلاس 63 تي بلاس 63 تايم 7 انت الى 7 7 marka saddex jeer la isku dhufto 7 times 7 49 waxaad ku sii dhubataa 7 ku sii dhufto waa 343 haye 7 square garay marka halkaan 7 waa 49 waa 49 15 ku dhufo raas waa 5 iyo 4 tan 4 baan sidana halkana waa 20 24 waa 9 waa 4 waa 5 kana waa 3 waa 13 labadana waa 6 يال كان سيدني 7 7 3 5 بس بحنا قلنا يا 7 3 5 بلاس 7 times 1 أكوب يلا بات 7 times 3 أكوب يلا بات 7 times 42 يلا بدا سيدني 7 times 42 يلا بدا سيدني 44 محا بلاس هدر لبدا بلاس كي سوكي جاي 3 4 3 iyo 441 labadaas balas ka isugu yeesayna waa 4 waa 8 waxa weeye 7 waxaan ka jarnaa marka 735 baan ku jarnaa hadan waxaan naga soo horeeyay 9 baa ku soo horeeyay een halkana de 7 inuu yaalo mid baan ka qaadanay maxay naga soo horeeyay 4 baan ku soo horeeyay 49 baa soo horeeyay s is equal to 49 meter markii 7 sekan uu socdayna حواره وجهه امحان ديستنس مسافته وسعه و 49 متر سؤال شام حنا دي سي اساسه ينوي دي سؤال شديد هذا سؤال شديد وان تيتا اس مومنت اس موفينج بوزيتيف دايركشن ان وان تيتا اس موفينج نيجاتيف دايركشن وحلينا يدي غورمو هرمعتك نيجاتيف دايركشن كو سكونيا غورمو سي هرمعتك اسكونيا بوزيتيف دايركشن والسؤال كان صباح جاي بهد فيزيكس كي نو نو gormo wax positive direction socota wax positive direction waxa socota eega wareega marka uu yahay en marka distance marka uu yahay velocity go positive wax da it's moving positive direction marka velocity go negative yahay wax waxa socota it's moving negative direction mo socota kaas waa qodob waxaan dhigaynaa waa stationary points waan samayn karnaa sawirki imiga salaan sawirka hadaynu eegno saaso kale yar noqoyo salaan uu socday tayar bu hoos dhan socday halka hadayn lahayn point ka 0 ila 3 soo socdaan lahayn xagga time distance ka aan marino
halkana aan laana maxaa la hadayay in laga bilaabo 7 ilaa wixii dhinaca ka xiga oo dhan in laada infinity day in saan ilaahno waa maxay increase baa ku dhacay serialatory increase baa ku dhacay decrease baa ku dhacay in stationary buu noqday hadal markuu stationary qiimo maxaa dhacay increase iyo noqday waxaa marka sii ila tiri increase baa dhacay 7 ila infinity increase baa dhacay maadaama labada jeerba uu increase u ahaa it's moving positive direction baa raana marka waqtiga aan ay muhiim lahayn oo sheegay in dhari macad ku noqonayaa in positive direction si kala marka inuu sheegno marka inuu labada time eegno labada jeer uu istaagay mar waxay soo baxday time ku tiri soo baxay marna time ku 7 soo baxay hadeen xaqa ka eegno waa inuu dhahno time ku mar uu soo baxay tiri time kumarna wuxuu soo baxay ma garanaysay positive labadii waxa isku waafaqeen calaamada denati time is positive soo baxayaan waa positive direction weyn hagaan ka yeerna hadii labadoodu negative fiina calaamada isku raacanayaan waa soo socda hadii calaamadu kala duwanaan negative bay noo soo baxay markaas en marka waxaan ku jawaabnaa marka waxaan oranaynaa the cheetah is moving positive direction. Positive direction. ومخلوا بقى فكشان لسكول في positive direction من صباحية. سؤال شام حالنا لأي إيه حالي نيري إيه مكا. إيه وحا لأي نيري. Find position of the cheetah after 10 seconds. Position هوري نصو عرق. محنري. distance by position marka position ku waa distance ki en waxa soo qaadanayna noun s equal t cubic minus 15 t square bala 63 t waxa la marka time ku yahay 10 second ma s select ka toban raacta 15 times 10 square raacta 63 times 10 this is equal to 1000 kana waxa weeyaan waa 1500 marka lagu dhufto 15 marka 15 la isku dhigo waa 100 ku dhufto 1500 kana waxaan leedahay waa 630 waa 630 dadan labada isku geyno 630 kaas waa 1000 ma kun marka 100 marka 3 jeer la isku dhufto waa 1000 halkaan u geeyay 70000 waxaan qolsaa adan marka inuu geyno waxaan qolsaa 1600 iyo sodon markii kun ka yintay sugeen waxa ka jaban 1500 ka gooyay markaa 1500 laga gooyo waa 0 waa 3 halkaasina waa 1030 maxay noo soo baxay 130 meter markuu socday 10 sekanna wuxuu socday maxay 10 sekan markuu socdayna 10 sekan markuu socdayna masaafadu maxay noqotay 10 sekan ka bacdi masaafadu waxay noqotay sodon meter من بقول صد متر أي نص بحر سؤال شيء إنه ما راح أضم بيسان وما يعني إف تنا هذا طبعا كلا يعني إف إلى إيه سؤال شو أضم بيس إف تا سؤال شو أضم بيس إف تا واحد ليه find position of the cheetah after 10 seconds سؤال شو سينو السؤال هذا مهم هذا أكثر واحد ليه نوي طبعا كاس كينك بعدي ولحظوا إن ما هري ما عدكم ما find position ma khaba kicho find the total waxaan wada find the total distance traveled by the cheetah during the first 10 seconds sah taaro ku soo shubnay su'aasha arday aad ila dhux waxa la leeyahay waa maxay masaafada isu geynta wararta guud ee masaafada uu soconayay harimacadku 10 sekan oo horeeyay markaa idinku fikirado 10 sekan oo horeeyay first 10 seconds marka first 10 second lagu dhahay laga soo bilaabayaa 0 laga soo bilaabayaa there was time in fair interval badjado halka marka inuu eegno and there is time in interval badjado halka inuu maqa there is time in interval badjado time interval kan waa maxay 0 ila 3 faakanta 3 second oo horeey maana ku 3 second socda istaagin that's one time interval badjado waa time interval kala badan muxuu ahaa 3 iyo 7 buu ahaa oo markaa uu istaagay halka stationary buu ahaa haa 3 iyo 7 bay noqon time interval ka saddexaadna muxuu ahaa waa 7 to 10 way waa 7 to 10 way oo waxa weyn wuxuu marayaa maxaan lahaday halkaas uu 7 sekan ilaa 10 sekan saddex interval waa kuwa
هذا محن صمينا هل كاسن سيرو كبدلينا لستيس كيم هيسنة سيرو وان كبدلينا وان كبدلينا تري تري جي سيرو وان خلاشينا ما كان تري كبدلينا سيرو وحين نوصل كورين ماي محي نوصل بعد ما كان تري كبدلينا وحين نوصل بعد محي كوبي سديت كاس ما خمن نغنيا كوبي سديت هم بينا نغني كان ما كان سيرو كبدلينا محي نوصل بعد سيرو ما كان كبدلينا 49 متر بينا نوصل بعد ما كان تري كبدلينا محي نوصل بعد waxaan la baxay kobi sideetan bay noo soo baxay deena horana kobi sideetan ayaynu ka jaranaa 49 ta kobi kan wuxuu soo baxay kobi sideet kan wuxuu soo baxay 49 oo maxaa la sameynaya 3 baa lagu bedelaya waxa laga jiray 7 lagu bedeshay hadii distance ku minus ku soo baxo absolute failure baad gelinaysa oo waxa uu 49 minus 81 deen absolute failure baad gelinaysa waxa ku soo baxay marka boss fa number baa ku soo baxay waxa distance ku minus ma qaato marka waxaan soo gudbin kulo risi halkana ay kaalay boqol iyo 19 iyo maxaan lahaayeen iyo 7 hadaan 7 ku bedelano waxa noo soo baxay 49 baa soo baxay hadaynu 10 ku bedelana maxay noo soo baxay 10kiina 130 deedna marna 7 baa ku bedelana marna 10 ku bedelana waynu kala jarinayaan maxay noo soo baxay marka 130 buu ahaa maxaan lahaayeen 10ku 130 baa laan laga jaray 7 halkan kiisu inoogu hoos qorba 49 kana 130 leh dadka inoo kala go wax taada 130 laga jaray 49 maxaa dhe u dhaxay marka 130 laga jaray 49 kalaas waxa weeyaan waa 1 oo waxay noqon doonta halkaas waa 1 halkana waa 12 12 18 ka go 4 ka go 18 kana waxay noo soo baxay maxay labada waxay noo soo dhaxbay horta kanaas waa 18 labada waxay noo soo dhaxbay 49 markii ku gooyna 81 markii 49 ka gooyna maxaa ka yeelay laga soo baxay halka waxaan ku haysanaa 11 waa 2 halkan waa 7 ma waa 32 markaa 32 total distance waan tan ka soo geysan horta bal ka soo kale faham time interval ka waxa leenay 10 ka sekane u horeeya maxay walaxdu socono sanad ka ila faham dad toban kii sekane oo horeeyay de time tell face by jiray oo 0 ila 3 marna distance face 0 lagu bedelay marna 3 lagu bedelay wala kala jaray maxay noo soo baxay kubi state distance ki hadana in time tell face labaad ba jiray oo 3 buu ka tago to 7 buu tagay oo intu istaagu de 3 tagay intu 3 station ay noqday ayuu dana socday markuu 7 ka joogay station ay noqday dadna labadaan in time tell face u dhixay marka in displacement function keenay 3 ku bedelano kubi state ma noo soo baxay marka in 7 ku bedelano 49 labadooda kala jar maxaa u dhixay tiri soo markaa u dhaxay een walaxdana waa 7 way socotay 7 bay ka dhaqaqdo 7 tagtay een 7 bay ka dhaqaqo 10 bay tagtay markii inuu 7 ku bedelano 49 baa soo baxay markii 10 ku bedelano 107 baa soo baxay dadna total distance uu waxay socotay waa ku too kuwa kubi sidetan waxa weeyaan 230 een kubi sidetan kubi sidetan hadda kubi sidetan u geeyno waxaan soo bixi jiray maxay 162 soo maaha 162 waxa uu geysan 32 inuu u geeyay aso baaya 194 ya total distance ku soo leeyahay 194 meter su'aalahaas iyo su'aalo badan oo la iskaan ku diri doono waxa loo baahan yahay inaad ka eegtaan waa extended questionski kinematics ku lahaa waxa muhiim ka xusuusan waxa kamida hadaad aragtaan maximum velocity acceleration ka zero qaadaysa hadaad minimum velocity aragtaan acceleration ka zero qaadaysa hadaad maximum displacement aragto and time when you hold the social velocity is zero minimum displacement velocity is zero qodobada muhiimka ka faysanaysa start point ka distance ka ayaa zero ya time ka origin ka saaso kale waxa kale oo idin ku daraya hadii lagu dhado goor bay walaxdu dhulka ku dhacday waa marka distance ku zero distance ka zero qaadanaysa insha Allah and asharada saad la socotaan hadii ay lahado asha ka tagay laga xalgay in qaab loo isticmaalayo ay ku yaraad kaado asharada saad la socotaan youtube ka gel محمود ما تسبات كوري شابتر كادو بانتي بات راعين الله يمكو حين تينو دوبان با كوسو بحدونتا ان شير قراسي عشرة دعو سباء كوسو قرا وحنا دير جيني ينا تسفي عن عشرة دعو سعطان إن شاء الله ومحمود على دون الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.